ortaaniga qaymka wada waxa loo doonaa qabyaalad buu sameeyay anuu ninka ilmaadeer barnaa hoose kuma doorka wadani ciro ha hey ee habartaan wadaagna muuse bixi dhaqaalihi waa kharibay dadkii macluul baadishay beelihi buu iska horkeen ee laas aanood buu xabad la galay oo maatadii waad ka garanaysaa meesha ka yacay dadkii ku dhintay maamulkii loo dhiibay oo axmed maxamed siilaanyo siiyey ku daafada ku tuuray haddeer wuxuu bilaabay gabdhihii inuu xidho ugbad aragsan ayuu jeelka ku tuuray anigu aad baan u dhegaystaa gabadhaas laakiin ilaa hees ku karbaatay soomaa daaluu dee waa artist abtiyaashay weeyaan reer goba wey maslaxadda reerkana waa arkay inuu ninkan hadduu meesha ku jiro inay si xumaanayso meesha waa ku saxsan yahay dadka waa isleeyihiin waa isleeyihiin anigu labaatan awoobaa reer dhulbaanta oo ay dhaleen awooyaasha xaggee adeer baan ku kala maqnaanayna dadkan waa mid dhaqanka iyo hay-adaha dhaqanka ha lagu noqdo salaadiintii hala tiro waxaana lasoo afjaro ceeb weyn bay nagu tahay anaga daanu beelaha snm haddaanu nahay ku soo dhawow royal oo guryaha naasan ugu imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow royal reera lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarreyso ragna soo hanaashay waa royal shirkada dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafadda baklandis ee magaalada nairobi guryahan waxaay leeyihiin qolal waasacaha garoon weyne carruurta ay ku ciyaarto masaajidkii jimkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii baakinadii gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin barcentage ama qiimo gaaraha oo lagu xirayo balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda waxaan aadaynaa somalilan doorashada waxaa lagu wadaa inay dhacdo madaxtinimada bisha november saddex xisbi siyaasadeed baa ku tartamaya oo ucud iyo wadani iyo kulmiye muuse faysal cali waraabe iyo waxaa kale hogaamiya cabdiraxaan cirda barsay kula muuqataa doorashadaasi horta aniga qaymaka wada waxaa loohan doonaa qabyaalad buu sameeyey anuu ninka ilmaadeer barnaa hoose kuma ninka wadani ciro ha hey habartaanu wadaagna hey marka laakiin shacabka ayaa ninka raba oo isbedel doonka de soomaali oo dhan waa u jeedaa waxa weeye nin ay dadku wadaan dadkii oo dhan ayaa waxay rabaan nin dee ugaas u noqdo oo dee nabaddana ilaaliya oo xaqoodina wada siiya dhaqaalihii muuse bixi dhaqaalihii waa kharibay dadkii macluul baa dishay beelihii buu iska horkeen laas caanood buu xabad la galay oo maatadii waad ka garanaysaa meesha ka yacay dadkii ku dhintay maamulkii loo dhiibay oo axmed maxamed siilaanyo siiyey ku daafada ku tuuray haddeer wuxuu bilaabay gabdhihii inuu xidho ugbad aragsan ayuu jeelka ku tuuray anigu aad baan u dhegaystaa gabadhaas laakiin ilaa hees ku karbaatay soomaa daaluu dee waa artist waa hadraawi markuu gabayga odhanaya nimay dunyadu mool ku tahay dadkiisana ee maanshada yihiin ayaa misna kugu duda dee xukuumaddii soomaaliya way iska daawo jirta hataa iyagoo dictatorka ah waqti badan bay ka qaadatay allah raxma inay xidhaa isagu gabdhihii buu xidhaya gabdhihii fanaanadta suuqa jooga oo heesaya oo dee dadku dee waa ree hargeysa waa hoyga fanka marka waxay ku tusaysaa miyinimadiisa ayaa magaalanimadii ree hargeysa iyo somalilan dekan dekan ka dhigay ilaahay kaasaa inaga saara waa tahay beesha habar jeclaa ceelof weyn waxay kaga dhawaaqday inay go-aan ku qaadatay inay taageerto musharax ciro iyo ku-xigeenkiisa arrintaas ka warran muuse maxay ku tahay abtiyaashay weeyaan reer goba wey maslaxadda reerkana waa arkay inuu ninkan hadduu meesha ku jiro inay si xumaanayso meesha waa ku saxsan yahay allana ha ka abaalmariyo anybody baa muuse bixi anybody bad muuse bixi muuse meeshii wuu kharibay reerkiisa ayaan rabin isaga oo raba inuu meesha ka baxo aan ahayn
إن يرو عديفات كتيرة فمالدونا ده عديفات وكو بضط مركا أنك ده ميل والبا إن نبادو كتيرتو شرعينا كسعوتو ديموقراطية دو حقوق أجنا قولنا لقول نغميو سومالي ورنم بيوفيعت تنشن كان كتيرة وغوينا وحانس ليها وحيالها وغوهرية وباهي مدعوينا سينو سمي مركو سوغلو إن شاء الله إنو لاس عانود إنو مكتي سبحيو مكتوضة مكتوضة إنو مس محبيستا كلب قاب بدلو ولا كلا قاضو نبض وراء اسس خاتمو شيس لقلو لدت كاس وره وقوي وانا اوياشين وانا ابتياشين شيس اسمر كم انا ما انا نقن لو ما مولو اسغرب دغنبا جاس كسو لابن وي شينا يا تيغا جيرتانو كينيا جو لكن وناك لو هشي لكن وناك يو عيدا كاين لكلا قاضو دتك وايس لي وادي وايس لي انو لباتن اووبا reer durbaanta oo ay dhaleen abuuyaash hageer adeer baan ku kala maqnaanayna adigu anaga boqolaal sanadood anaga ku dhaleen dadkan waa mid dhaqanka iyo heeyadaha dhaqanka ha lagu noqdo salaadinta ha la tiro waxana la soo afjaro eeb weyn bay nagu tahay anaga daanu beelaha SNM daanu nahay hadaan anagu taade arabka de af soomaaliga asa la fahmay kasto reekiya muusa rajinta lag bulay doorashada waxba male waxba male ilaahi baanu ka gal ilaahina de waa arkaya ولا يزيد ظالمين إلا خسارة. نكو وح وقسم أي مشاس. واللي أنا بايابان أو هلك تشوجا أو كأو كأو هلك. مركع عرا كون مغيرين بدوين نغني. أنا وسا سانج علىه. نسيب وح نغطونين المادر نقول. لكن ده نكاس هو غير قلبت. أنا غير باري ولا. لكن ما جعاز أنا وذاك. مركع دتكي باي سجا وطه. دتكي. أنا وده ما وطه. دتكا وطه. عرا دول يا مارته. ولا ملوكان هلك مر باكو ارك قف نوعيها بكل مغرب والله انا وحبك ماشي قريب السلام عليكم وعليكم السلام هاي كليا السلام عليكم وعليكم السلام ماي عانو كشكيسنين انا قف يقانا ما اسمو ورا سياسه كوكويدا يو جلودا كو جيرا سياسه دا حبر حبراس انا كوما جيرو كم باكو جيرا كليغي بان هي انا هلك كو دح ملاقيا دي وي نوت هاي بي انا يعني ما كان هيل نادا كمره واتا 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 ان وحنا يمنينا Somaliland doorashadii hore ha waxa la sheegaa dadka qaar ay dhahan waxa ku guuleystay cirro laakiin waa laga shubtay ha ma laga yaabaa cirro waaga horena uu taageero badnaa maantana sidii iyo si ka sidan muuqata inuu taageero badan yahay oo xitaa xisbigii kulmiyay intii laga baxay bay oo dadban ka baxeen bay waxa galeen xisbigii ay wadani ay galeen kaana way wada socdaan urur siyaasi ka way wada socdaan wadani awood badan bay maanta leeyihiin oo isbahaysi ahaan bay doorasho ku galayaan ma ku muuqataa marka wax saansaanaha oo muuse maanta awood intuu adeegsado doorashadaas ugu shuban karo reerka aan ka soo jeedo dad ilbaxawi hay oo talin jiray hay ninka qura arqaladeyn maayo mustaqbalkoodi waa la qabanaya muuse haddu ku dhawaaqo inuu wax sharciiga ka baxsan inuu sameeyo waa shakhsi waa la qabanaya ha u biqin dadkaas in badan bay ka shaqeynayeen inay maamulkooda iyo deegaanadooda dhisaan madaxweynayaal baa la bedelay waa baxeen kuwa kale soo galay kanna waa bixi muuse muuse waa baxay si fiican ku fahmay waxaan imanaynaa in kale yiraahdo cirro iyo beeshiisa waxa inta badan موسى يتيم كيس أكو هذا يعني ينت تاجر سبا إنه سومالي دنيا والله هو بنته ذا واس أف سو واف سومالي وحلو ده الربع إن دة كا شعورته ذا لك أيه أو يعني ليش كل لفته هو يجو صباحا والسياسة ده هذا خطرة لكن ده يجي ودرت يجي أيه ودرت هو حي كتو سيسا إن مسير كدة كاسو إن يعني ده نفته ده كتشرين مرحلة ده ليه ده إن كاسو ما بس هو قال كريو ما بقى قايب قال كريو ويا واحد سوتش ده معنيه ده حوي تم بانت رابين تن أدادو بريسك كل علاسين بانت رابين ويا حقيقة أورانا يسهل كاسو فردي يعني كله هذول هالكم بعد فردي ده ما سيدي فلسطين با لاين با جرين لاين با لوسا مين يا مشا موسى بيحي يو إنا كاهن يو علان عس وي كلام مات جهورير كي أسمي ترينا دوا فينش بيلو هودينا ولا فهمه ما تنا ده إسراع وين أيا لو كتير إلهه وقولي وبدكو يرانت لغو برا أسلوبتيو
أساسكي تعليمتنا أساقود مقاران إي أرض أهري أقار ميتا توترين معلمين هرمودو هو أقول هيرس الرئيسيو كوه بيسان وأي أرق نمو أياد كهلي ميتا هلك آد كنو شاهي أبوان كهب سامين هقاق وقطوس وهب أونلاين هوا حقبرو ميتا توترين ميتا توترين وأسكول هبايسن لوحان نانشي سيوين هوالوية واركيغو إي هالكاس هموغان ميتا توترين وأسكول أونلاينها أو عسريها وحونا عرورتك عاونايا عشرادة قريغة أما هوم واقع هدو يهي كينيا سيستم بريتش سيستم أما أمريكان سيستم وحكاستا وارددا كو أدك سيفدود أيال لغو بريلونا فهنسين غرير 1 إلى فون 4 وحاسيدو كلا عرورتا لغادي سيا قرآن كريم كهي علومة إسلاميقة عشاي عبدو على علاك دايا أو عرورتنا لغارها إذن كعجبية وحفا فاين انتا سيدار كلا حرير نمبر كاش عشادك موضة.